أصحابتينا قالية أه وقيبتي سدحات إيشي كذي الرحمو هذا بلس فيديو قبل إلى ينمات بإذن الله أصحابتي قالية أونو حرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان ادين سلامي دما صوماليي ميل والبقو أجوكتان كسو دبادة جانل كينا فرحية تبكل جانل دعم فرنيد سافي أي قلبي ادين جعل أصحاب تقاليقو إنو حيران أصحابي آد إي آد أي أما ثنتين سيد قروح دبادان إنو حيران تينو نودي رجلسين مروال بنا قرب كينا وتاغتين كمدالاي إنا ادين دهو وما ثنتين أصحاب تقاليقا أو قروح دبادان فضلا هدي آن وعصب تهي سو دباو أو سبسكراب نودي هدا هورن ولجوكتن لك إيه شير إيه كومنتي انت بقى أصحاب تقاليقا أو قروح دبادان لك تينو سارو مهم أي إنو تهي قيبتي سدحاد إشاكا دي رحمة أي إنو بدا رحمة وحي تري وقتي قو سعودي وي هنا ويسكرين مركان وحانا هاي هو يهيستا تبان عرورة إلهي كو إرزاقي قبدي هاورير إيه شيء waxaa guursaday wiil aniga dumaashi iigu aadan ayaa guursaday wallahi inaana been sheegaynay dhahde gurigeega ayaa arooska lagu dhigay inta qarash aniga aan ku kabay gabar markii la guursana oo bu hooyadeed way kabi jirtay habareertay eeda badan ayay dusha iga saartay sidii to arooska lacagti loo keenay aniga aan afka marsiistay oo kaleeto alxamdulillah gabadhii waxaa la soo qabay 4 bilood oo kaliya uuri waxba ma soo yeelanin waa la soo furay gurigeegi ku soo laabatay habar yar waxay iga dhigtay in aan aniga gabadhii ninka ka furayo kale waxay tir caayida taleefoonkayga soo caayinay waa kugu aqaanay damiir xumada dadnimo xumada waa kugu aqaanay maxaa la dhahay inaa gabadhayda ninka fur aad tirahayd inaa ciladaheeda u sheeg sheegtid kaadidi kaadi baxsadka way karoonaatay sida dhakhaatiir askaga dabcelinay wallaahi oo bilaa habar markay keentay keliya aqarash ee dhibta ugu dambeysay waxay tiri ninkeyga madaxa dushiisa saartay oo isbitaal ba isbitaalku ka fiican yahay dhaqtar bar dhaqtarku ka fiican yahay ilaa argiiso ilaa iyo itoobiya jigjiga dhaqtar joogo aa loogeeyay tiri qarash ka smaayada dhiibtay habrartay xumaantii oo dhaanay dusha iga saanay anigana habrartay aa dhashay gabadhan wax aan ku xumeeyana meesha ii maba taalaba haddii la soo furo haddii gabadhi waa garoobay intay tagay guriga balaasheeda imaanay haa intaasaa ka xuntaa inay dhaqmato haddaa gabar fiican tahay ninka adigu ku qabo u goori ol bil mahabreeda ahedeen waslu gursan kartiin ee ninka ma boosa ka baran habriyare afarti oo baqabaaye habriirtay balfiiri tirmeeshi xumaanka damacsan tahay nin afar xas qabo ee tir hadaa ah maxal lahay ah wanaag la damacsan tahay ninka guuri ninka fu iska fur waa ku dhax wax walba kugu sameeyin waa diid hadaa fur leh xitaa gabadheedu guursan lahaa booska afaraad ee lagu buuxin lahaa hadaa adoo weyn oo intaas caruur aad dhashay ah booska afaraad taxfadhisiday goor moona kala fura asale habareeray hadda aniga furuug halayla soo maago halay yiraahdo waa lagu furay naaya adiga meesha fadhisid furuug oo adi fur iska fur waxa ilaad gabadhaada darteeday ahayd maya gabadheeda darteeda miyeen adan taada ka tilinaay hadoo kuleelkaaga arki lahaa oo ilmaha inta u daadis aa kasoo dhaqaaq laheed oo guriga u soo laaban laheed oo dhowr bilood guriga iska joog laheed naagaha dhan wada furi lahaa asale naagaha wada furan labadaa gabdhooda u guurin laheed haa anay saas ilaahay afkay goosata hadda soo hadlo aa waxaa ku gaar markaan habareer hadda isoo baxay sab telefoonkeeda inaan ka qabanin markaan arko telefoonka soo dhacaysa u fiiriya waa ka aamusa gabadhii soo baxday tir ka soo tagnaaqay shir qol ay kula damacsan tahay iyo sin jirkaaga ka ganacsanine gabadhii marabta xamar inay ka tagtay inay igala joogtay rabtaa waxay tir aaba xanuunsaday aaba oolaysa habareer u roonayn subaxii oo quraacdu guriga ka cuno habeenkii oo imaana xaalad xun oo galay waa la soo wada wiilashiina soo badeen xamara laygu keenay guriga guri weyn waa ilaaha weyne garaash maa laga reebo maoga guriga nooga dhisan gurigiia waxay tiri boosas badan oo isku furan u ahaaye anaga anii ilmihiiga ku qorane gurigiia qol murtarkuba ee laamiyeriga la dhahay bahal murtarkuba oo kuleelka asutufeyna jiro aa looga dhisa aabe isba laamiyeri ba waxaa anaga deganaha ama jiingad oo lix qolaa ii dhisan aabehe isbitaalaan geenay qanjirka broseska laga qalay oo eernaa laga qalxalishaan alxamdulillah rabbil caalamiin gurigu ii joogi jiray meeshiisa ku baansaday maalinta dad usoo ekaaday oo garkiisa ilaan ah u marinaayo oo madaxiisa ilaan ah u marinaayo oo ii duceynaayo oo waxaa war kasoo fakaday oo ah inuu ka shalaynaayo inuu habreer soo guursaday haddana uu diidi waayey sodohdiisa warkeedii soo qabrigii anigoo joogo hooyadaa maalintii la aasay ayay hooy ayaydeen gees iila baxday ee tiri heblaayaa kuu guurinayaa ana waxaan ku dhahay waayahay eedo warkaaga ma diidi karo haddana ayeeyo indhaha loo fiiqaayo
ayaa gurigii la iigu keenay. ayeyday macaan waaye, hooyaday macaantay ii dhashay, la carara ani ninkeyga, isbitaalo kala da wareegsada, dhaqtarka indhaha u geeyay indhaha loo soo fiiqo, isbitaalkiiyaan kasoo bixiyay, gurigaa keensaday, gurigaa iyadana ku haysan jiray. alxamdulilaah, ayeyay ayadoo caafimaad qabta oo jawjaw ah ay iga tagtay. aabaheysa 4 sano oo xamar ila joogay, asuu la leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, ma wan jabsaday oo noqday odayga xeetaha dhalinyaro soo noqday, ayaa dib ugu soo laabtay tuuladii. waxaa dhahay aabe inay habar ku rooneen waa ogahaye, markaa cabaar soo maqnaatidba imaw soo habagadiso, hilibaan kuu jaraa, wax walbo aad jeceshahay ani waa aqaanaaye, waa ku siinaa. habarartay geed dheer iyo geed gaaban, iyadii saaxiibadeeda oo ninkeyga eedadiisa ah iyo dumaashideyba inay guriga iga dumiyaan way u fuuleen, laakiinse aqligeyga aawatay. hadday habarar guriga iigu imaado ee maanta baatigan baati miyaha igu aragto, naayaa kanana ugu fiican yahay, hoo habariir macaanta dhabdhe dhego dhegee ku jiro, hadday aragto iga siibanay. kadib waxaan go-aan ku gaaray maalintii ay tiraa xamaraa biri usoo socdaa, dhegaha ii xiran waa iska furaa, bulukaatiyan surinaa dhegaha, katiin qoorta ugu jira waa iska furaa, gasiceyga dahabka yar aan ku ridanaya ku ridanaa qartab. naaya xeetaa waxba sooma gadan, maya habar yar waa iska soo gadan doonaa ciyaantan, lacag sasaleymaba siinima, allah doqonkamaadoo lacag ku siinaa. naaya naagta kale meesha adeega markay timaado faraandiga ee wadato ayay dadka tusisaa, saacada qaali ahna waa u xiran yihiin mar walbo, dhowr saacadoo kala jaad aan ku arkay. hadda gobolkaas waxaawaaye meel adeega hal meel oo laga wada adeegtaa la leeyahay, gabadhi maanta wax qurxoon soo xirato ama saacad soo xirato ama wax iska fashion yar soo xirato, maantana waa la buubuuninaho, waa la sheegsheega. xamar haddaa imaaday cid waxaas kala jecel ma laha. xamar ilmihaygaas iskoolka u qulqulaayo, iskoolkaas markii qalad uu dhaca ma ilmo ay lasoo dagaalaana tagaa, walaahi si kale uma tago. maxaa kuusoo haray? adeegeyga kuusoo haray, suuqa xoolaha u dhowihii adeega meeshaa ka doontaa, suuqa xoolaha ka doonanaa adeegeyga labaajada mahadala agagaarkeeda xaafadaha deganahay, markaasoo adeegeygii soo gato alxamdulilah rabbilcaalamiin, yaanyadeeda baaf ku shubto meel dhigto, yaanyada carada lagu keedsada, horta gabdha ma ogtihin frinjeer ka hor yaanyada in carada lagu keedsan jiray, yaanyada adagaa soo gadanay gabdhaha frinjeerka aan haysanin oo ka faa'iideysta kiliibka yar, yaanyo ad adag aa soo gadanay oo gadgaduudan, kabacdi baafa caro kusoo shubanay caro nadiif ah, yaanyadoo kudhex duugane maka halaabayso, isbuuc ay ka badanaa haysane maka halaabay, saasaa sameyn jirna marka hore anaga xitaa baa samaysan jirnay, iyadada alaa unaxariistay saasay sameyn jirtay, liin alaanta dhulkan ku duugan jirnay mana naga halaabi jirin. bis kabacdi waxaa dhacday tiri aan soo adeegtaa dana kale ma galo, biilkeygaa la ii badiyaa, gabadha ninka dalaalka oo qabaa saaxiiba la ahay, dahabadaa soo gadanaa iyadaa israacnaa, haddii lacag inta ii aroorto dhul ay ii gooneysa ayadaa israacnaa, oo maanta dhulkaas lacagta iska gasha mooyaane, baahi dhul imahayso dhulkan weynoo baaxadiisa intaan la egyahay, anii ilmihiigaa iskale sodogay hadduu ii imaado madaxa dushiisaa saarnaa, sodohday hadday ii imaado sababta anaa xamar degan, anaa bahdi weyneed ah, tan kale gurigeeda laguma leexdo, wallaahi wax walba wuxuu leeyahay guriga raxmo, guriga raxmo, kii ii imaadaba madaxa dushiisa saarnaa, tiri aniga intaasna ii joog waa wanaajinaa, lacagta baxoysa aniga maa soo shaqaynuyo maanta, aabo waxaas usoo sameynaa keen habeenka soo hoyda leh tartiib wixii ka dhameysanay, tiri jug lacagteeda laygu siinaa, kaskeygaan isku maamulaa, wixii ee dadkaas rabaane kaskeygaa ugu maamulaa, ayagoo maqsuud ahoo la ii wada duceyna, ilmaha laygu duceynaya iridi ka degayaan. waalid maxaaba mar hadduu weynaado ducaa laga reebtaa, aabahay hadduu ii yimaado ducaan ka reebanaa, sodogay hadduu ii yimaado ducaan ka reebanaa, ninkeyga eedadiisa hadday ii imaado ducaan ka reebanaa, anoo sidii ah iska barwaaqaysan iska fiican ilaahay ii nimceeyey, ayay waxay soo guursatay gabadhii habrartay ee dhashay, wiil xumoolo karibaah ah oo mashaqaysta ah oo jaadka iyo sigaarka afka isanka iska si ugu cunaayo, meesha kala soo baxsatay hala soo masaafaysta xamar hala imaado. xamar hadday la imaatay guri uu cid ay qaraabi leeyihiin hala taga gabadhii, meesha ha isoo baxda habar, gabadhinaa inay la soo baxsatee reerkii waxay dheen todobaha loogu imaaday, isqabaqaabiya u tago, waxaan dhahay habarere ima soo bixin, meelay degan tahay ma aqaani, sideen todoba ku tagaa, sideese ku yeeshay gabadhaada inay nin iskala xarooto oo aa itiraada todoba ku tag, ha dhaqanka dhanaa u diidan tahay, ayadaa iskeeda u raacday, maanaa ku daba dhigay, xumaanaa u raadinay, ababa gabadhi telefoonkeedaya waxaasi wuxuu jiraa, waxay tiri abaa intaa ku dhibanahay, dhibka ku haysta maxay tahay, ninkaa waa isjeclaan, waa soo raacay, eedadiisoo ii keenay, qol meeshaana hal joodari noo yaalaa, ma shaqaysto, wuxuu qabta ma hebelaada aqoon u lahayn, aa ku dhahay aabahay gurigiisa maalintii lagu keenaya heblaayoy intaasaa jirtay,
إلا إنتان أكلا سو إكاني سنة ماشا ساد دقيني تولدينا دقيني تولدينا نيكاس عانو كي يهي نين قروح بدن وو يهي بلودا لدكتي ما شقيستي ولا لي سكوبي كير راح حاسي ودليهين محا كنت بديكي محا هد محا مستقبل أمو هد نيكاس أكفا إيديسا على يقول على أساس أقول هذا هذا هالقص جوادري هبيك صوصي حنا ما أنت أنا وهدى هبيك أنا وقيلة إن إذا ذي جوري شقار عمل إيه غري قطعي أنا جن جوري جواك عبصدي وحاربة أنا أقول ما هذا إيه ما هذا إيه ما دي قبل أن شقي صار وحنا كان نبغون نقضه لنا شقي سنين واي شرفت هذا مير أقعد هذا واسك صورة هذا إن رير أدير على هذا هاي رير أبان على هذا هاي إيه محاكود هاي وحنا سنة وحيشة بس يقول تري أنا جا هواي ذي أنا عي معلو بقول جا هذا وحيل هذا هبل يعني كده هذا جورسل هذا أيضا أنا واحد كسمين هن حتى ما تهدي دونته وأديك بوس كسيد أنا هواي ذي الإيسو جورسل ده وكل لو جورسل لها ورق حالة إيدي لأنك مو بدل ما تدل لنا حسكن أهان قبل لا صوصينا ماشي مجوك تأسجي هذا إيدا اللي ما تي وحياه وبدن هواي كفكرتي أنا وحياه وحسنك أرراي وياه وي ما هواريرتي maanta ninku waxay iiga dilay waa nin wanaagsan gabadhaadu ayuu ku fiicnaan lahaa waxay ii lahayd iska fur oo dumaashida ii lahayd iska fur waa dumaashida asaga ku aaba ah mid idhees ilaa nin buu noqday ana ninkayga ani kaliya i qabaana kale wala hadaan ku maqlo saliida inta u karkariyaa ku shubaa waxa lays wax walba lagu sameeyo oo leeyahay naa saliid u karkari naa biyo u karkari naa saan yeel naa habeenka muxuu seexda tooriya qoorta ka saaray ifur dheh ana la indira anigana tartiib tiilo dhan taa warki la ugu guran dhan u sheega saas aan lahayn abba aqliga ku wado anigu waa weyn rajo soo noqonay moogido shaaxi aan isku aruurin jirno gurigeena noo yaalay aan ka soonay ilmahaaga saas aan ku dhaxeeso wallahi saas aan ku dhaxeeso naag warkeedi la isku soo qaaday ninkan shan naag oo ta guursada hadoo doon 17 naag oo ta guursada ay xaka galay dantaada ka wada ilmahaagana waa haystay waa kaasa waalid walba adoo inta ku imaado ku duceen waayay maxaa ka maqan tii igeera soo dhays mugta anna waxay tahay habaryar inta xumaan ay inay ilaa macsta gabadhii dhalay ka maqluuya gabadhu waxaan dhahay abaay aad u maasan tahay inaad hooyada ku fikir noqonino maanta xumaantaas aadan ila damcin alxamdulillaah rabbil caalamiin laakiin ilaahay waxa kaaga baryaa guur qeyr qabo guur aad ku nasatid oo aad ku nagaatid habrirta xumaanta ayada ee qabto uqubada ee dadka ka galeyso ee dadka se u xumeyneyso ayadi kama soo baxayso wixii gabadhaan la imtixaankii marayso tii kale inta la guursaday ayada ka yareed oo nin oo maxaa ku dhahay wiil oo maday oo kaligiis reer dhal ee fiirsanayaan kaligiis oo aabaha iyo hooyadiisba ay dhaleen waa madi gabaran la dhalanin wiilan la dhalanin aa loo guuriyey aasaas loo kulkuulnaaho guri qurux badanay degan tahay gurigeyni habar yar ayaa degan iyo labada caruurta ehed oo aabba ay u dhashay aa degan oo is aanba is sheeganino aanan is aqoonin xitaa aadigan aanu habar xamar hadaa su'aal ilmaha hore u soo wada arkay haad ka arkay kubaasa aad baadiyeeseen kuwaana baadiyeen lahayd oo nuur cadde ninkan koray oo weynaaday oo calideeq waa kaasa xaaskiisa dhaqanayo adduunyo dhan isbedeshay hadda labadaada yariira ku dhahay beri kamaal hadaa wax noqotid naagta ku heen intay wax aan ku noqonaa adba waa joogtahay ana adi maxaa kaa weynahay adba waa joogtahay ya habar yar iyo hooyo hooyo gabar ahaan ayuu kusoo xigtaa waxaa u dhaxeeya afar wiil oo abtiyaalada ahaa u dhaxeeso laakiin da ahaan gabar ahaan ay kusoo xigtaa ee da'di ku xigtay ma aha bis waxay tiri waxaa sidii ahaadaba ayay xanuunsatay ayayaa soo aadnay aniga maanta ilmo oo dab iiga dhaca ma jirin walaashayaan waxaan dhahay dhexda u xira ilmahan anaa booskaaga iyo booska hooyo wax walba ku jiray ayayaa soo aaday aniga gobolkiya soo aaday ayay way sakaraantay way dardaarantay way dardaarantay aniga habareer wajigeediya fiiriya maxay intaas xumaan ay kuula damacday maxay xumaanta kuula damacsan tahay gabadheeda may wanaag la jeclaato may iskaga duceysa ila anaga afar ilaata sax hooyadeen waa noo duceen jirtee waxay dhihi jirtee muslimka hooye aaba allaha idinkaga dhigo deriska hooye aaba allaha idinka dhigo gurigaa gashaan oo guur ah oo xalaal ah guri aa ku nasataan oo ku nagaadaan allaha idinkaga dhigo aniga waa karaa 10 caruura guriga leegu soo guursada ku dhalay walaashay 6 caruure haysataa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dhaafee walaalahay waa kuwaasa naagiya qabeen kama soo cabaadin mid guriga ahbay soo degay xitaa kuma jiro walaalahay boos ay leeyihiin ma qabaan ayaga kiray degan yihiin
يا جورج أبي قفصو هويس تملها هدي هورر في عن إهاله أو إني بوسك هو يكش إنه موجين له قبلها دماشي ألك ولا عليه قبو سو جورج لبسو دجين له أنت ما مدول من مدول بناك تيسي وقول هاي الله هيك الله أبي جورج ور جورجاس أبوك أنت عم له ما سو دكت ماي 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 أبي جورج هذا كوك أجنحه أيه وادر دانتي أيه تربية أتمنى وعلي متي قبلي أنا إلى راتي أيه هبيك السكرادي سامح كل هاي حالك أيه ما في عنو بعت الرد ماشي ده هبلايا الماء أوصل تجاهي أنا أنا أيه دي ميت كده أنت إيمان هاي أنا صوكر تجاربة والله واصوب حري هبي نمو مقرب كباو صوب حري صوب حري سلعت الصبح نو أنا لجوكتي أيه هنا دورك يا لي متي إلهي أنا حريستو دوكتي ذاك قيب قلني تعسيه لو دغه تعسيه رير كدي كان تعسيه لو دغاي الحمد لله واصبح حوارير الى باورك باورك نكيغا باورك اسكل هاي ان سورا عيني ام باورك كاسو راحو ورلي غودي قبل مستقبل كيد مربتيد قبل مال في على مربتيد قبل سان اسا كل حوارير انا ني ما كمرادي ما نسميه قبل هذا ادو مستقبل في على اوكنسو ني كان شنو نولش كدحاي هدان كسو تك دحاي قبل هذا se u ekeedna ilaaha loo sheegtaa maantana se u taali ilaaha loo sheegtaay waa kaasa gurigii oga sootay gurigii xitaa dad uma ahane habeena ninkii raacda habeena meesha rabtay iska aaday ani ugu eedine gabadhaada aqli uguma yar waxay igeertahay ma jirin soo kaxaysan fudah ha intaas leen sugay intaas leen ii dhiman ayada haday wac telefoon ka baqbanaysa sabta hooyadeedi taqaana waxay tahay telefoon ka baqbanaysa alxamdulillah ani gurigii oo soo laabtay ayeyday macaan ba haday dhimatay ayeydii haday dhimatay maanta oo booska hooyo aan kishiisanayay alxamdulilah habar yar oo yaraankii ayeeyay aheed oo iyadana tacsiidii imaaday oo meel kale lagu qabay hiiraanay deganeed balbeenay deganeed lagu qabo noo timid aan la sheekaysta waxaan dhahay habar yaree habar yar habartan weligeed wax maanta baa lagu yaqaanay tiri nolosheeda xumaantaas waa lagu yaqaanay ee habar yaree ay dhegayso habar yartaa waray ku dhahday waa la dhegaystaa haye ayaa la dhahaa meeshaan looga dhaqaaqaa habareeray saasaa sameyn jiro haddana wax xumaan ay ii tirisay ilaah oog adahaya dheh xaasid ha noqonin wixii markaas a haystaday ku imaada farta ka saar yaysan ku xaalifanin dahabkaagaa ka qarso aniga walaashay ila dhalatay ma tahay miiga weyn tahay walaahi afaarigiidaa ma galo waxay leedahay sanad walba cunugay dhashaa nin oday ha qabo abababa hadduunaa kale ila qabi lahaa intaloo maxay samayn laheyd halkaasay ii gishay ninkayga ani waa ii rooyahay ilmeheyga waa uroon yahay waalidkeygana waa uroon yahay hooyaday waa kaasaa ninkeyga saas u garab taagnay aflaatasa xamar haddii loo soo qaada baawurkiisa jab lagu soo siinayay yaa marka walaashay dabeecaddaasay taqaanaay habar yaree aqligaaga ku dhaqan warkeeda iskadaa gabdhaheedana ilaahay guurkaa u wanaajiyo gabadheedaas ilaahay guurkaa u wanaajiyo bas waxay tiri waxaan iska gabadhii marba ninkii iska aaday ka imaaday aaday ka imaado wax uro uma yeelanin adi ninka asaa iska naxdan oo iska soo furay gurigeyga iisoo seexatay gabadhi jaad isigaaree baratay wareegee baratay ma dhihi kar walaalay waxaan iskadaa gurigaaga haddaa ii diidanta ilaada waa kaaga tegayaa haddana waxaan isleeyay intay meelo kale soo seexan laheed ee ku silci laheed bal qolkaasaa iska deganaato waxay balbadaan ilaaha ka madoobeyn karee balbadaan ee baratayna ilaaha dhinac ka marsiiye bal waxaa iska soo seexato xilligee doontaa soo seextee ninkii eedana kala qariyo iridda ka fur waxay tiri waa isoo bacanee banaankaa taaganahay waan kacay tiri iridiya ka furaa haduse gabdhaanba mar la imaadaan qolka iska seexane maalinta odhan si u hurdayso xilliga soo qaada waxaan cunaa rabaa qaylay lasoo kaxee asaan lahay orda habirtiin waxaas ugeeya waxaan ugeeya waxaan ugeeya hadday cabaar wax cuntay haddana see seexato salaadi kulaguma karee duurkeeday gelaysaa ilmo laakiis ilaaha siiya ilmo dhammaysa dhalinay dhahday aniga waxay tiri alxamdulilah aqligeyga iyo kartideyda iyo tarbiyadii hooyaday macaan ee isoo tarbiyeysay intaan kula soo ekaaday aabahay laba bahood ilmo kamausa dhalin hooyaday keliyo ilmo ka dhalay qofka soo labeeyo waa habar yartee sababta ilmaheena guriga ee wada carareena waxay ahayd owalba weligiis aabahay waxaa lagu qasbi jiray wariyaa hebel waa shaqaysataa hantiyaa leedahay hal xaas keliya maxaa ku agdhigay intaasoo wiil ee iyo dhashay laba gabdhood hadda afarti xaasba waan haystaa hoo waa iyada maalintan iyada guursanayay cagacadaan ayaan geela meel hebel ka dhaamin jiray yaa maalintu iyada aan guursado ilaahay kheyrka ii furfuray lacagtii kow aan helay waxaan ku gatay dhulka hadda ay degan yihiin gaari hebelaan gatay hebel kalaan gatay hebel kalaan gatay gaariyadiiyo magacii u kala bixiyay aabahey kuwaas markay duqoobeen kuwaana ku bedelay saasaan yeelay birta saasaa la yeelaa ka aabahey tirsigaasoo bilaabay alxamdulilah naag intaas ii dhashay naag kale inaan ka daba keenno la guursaninaa
qalbigeeda ilaaliyaan diyaar uhuni jiray. Maanta marka habartii hadii lasoo guursado, gurigii ilmihii dhan waa kala dareersadeen. Anigu wataa guurka go-aanka degdega qaatay, haddaan qaatana ninkii Ilaahay nin wanaagsan uu igaga dhigay. Kalo maanta naagta koowaad usoo guursanay aan iska maseeray, baxda labaad usoo guursanay aan iska maseeray, waa idejiyey. Nin xun hadduu yahay, ima dejiyeen, ima daryeeleen, ima dhaheen maxaa kuu maa maxaa kuu qaraar, ima dhaheen. Wuxuu ilaanaya ilmaaga heysa ama cagta wadada saaru idhi lahaay. Nin nin karmeed ah oo kaal iska araga u noqday, anana gurigeeda ka adag, oo tarbiyadii hooyadeed macaan ee soo tarbiyeysay iyo ducadii hooyadeed ee usoo duceysay aan meel ka marinaanahay ani walaashayba. Alxamdulilah, hadda waxaana guursanay, tiri walaalkay Nuurcadde oo keliya, oo hadde inta jaamacad xamar ka dhameeyey, hadda wiilashii waa la wada shaqaystaahoo maasha allah tabaarakala, aa la wada yahaye aabahay macaan, guri iyo adduunyo oo lahaaye. Inta la baxay master maleysiya loo aaday, aa dhabal master aan diyaarinaa, u dhahay maa guursatid aboowo? Maya, markaa guursanaya lacago aabalahi inaan ku guursada maa isugi ardayaan ahay weliye, lacaga ani shaqaysto anigu ku guursanaa, u dhahay ya markaa waddanka usoo laabta ama waddankaba aan ka baxo aan guursanayaa keliya. Alxamdulilah, amaanadii hooyaday macaana maanan dayicinay, tiri Nuurcadde. Kama eesa dardaarmin hooyo Nuur, oo waa ogeyd inaa aniga jeclahay. Cali deeqay ka dardaarantay, ay tiri dabiicadiisa ha lagu wado. Cali deeqna wuxuu guursaday gabar Ilaahay u calfay oo dabeecadihiisa fahmayso, oo maasha allah tabaarakala dumaashidii adduunka u jeclay, tiri Ifraaxa la dhahaa. Intaa ka salaama sheekadeeda haddii dhegaysanayso, dabeecad xumadii walaalkay lagu sheegayo dhan naagta ka dhaqda iyada waaye. Maasha allah tabaarakala, ilaa hadda baabuurteena gobolladay ka shaqaysaa, gobolkaas anaga aan kusoo korno ku dhalanay, ee ilaa iyo gobolladan dhexe dhan ee iskaga kala gooshaan. Baabuurba baabuuruu ku bedelaa aabahay, kii markaas birta iska celin kara safarka dheer oo ku bedeshtaa, kuwa kale waxaa iska gada, kuwa kale oo kusoo bedeshtaa. Wiilasheen ilaa hadda baabuurtaasi aaminsan yihiin. Halka wiil ee wax noo bartay waa waxay tiri Nuurcadde iyo Cali Deeq. Inta kale wax ma baranin. Cali Deeq ilaa heer jaamacadoodu asna waxbarashadiisa gaarsiisan tahay, laakiin shaqadiisa darawalnimadaasi kusoo arurtay. Gaariyo isaga leeyahay oo saas safarada uu kala gooshayo, shirkad gobolada wax u dhoofisay oo aasay oo xafiis oo sameystay, gaarigiisi kaliya kama baxayo, gawaari badanaa ka baxayso oo kuwa walaalihii ay ku jiraan. Alxamdulilah. Marka waxay tiri si walbo aa u wanaagsan tahay ama si walbo aa u dulqaad badan tahay, balaayo unbaa meel kaaga soo baxayso oo rabta inay adigu ku duufsato, waxaa un shaydaanku ugu noqonaa. Laakiinse maskaxdiidii yareed oo Ilaahay ii dejiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa kale hooyaday aan ka bartaa waxay ahaan jirtay subaxii salaada subax markaa soo kacoo kaleeto, luubaanta ama fooxa saa u taqaaniin, waxay tiri shidaa hooya sameyn jirtay guryaha dhanay soo wareejinay, waxay dhihi jirtay bakteriyada guri ka bixina, luubaanta waa caafimaad, luubaanta shitaa, dharka caruurtane waa lagu qaciyaa luubaanta. Ma ogtiin asxaabi cunuga daa dhishid oo kale, dadka dibadda jooga ma ogi inay helayaan, laga yaaba inay helayaan, luubaanta lagu qaacina caraf kaal iska arag. Waxay tiri umul haddaa ahay maxaa lahay subaxii salaada subax markii masaajidka laga imaado dharkii waa ii dhaqan yahay, tiri kaal iska arag wixii dhan dhaqdhaqaaqan kala siisanaa. Maasha allah. Marka waxay tiri gurigaygaas aan ku asturanahay ninkaas wanaagsan Ilaahay uu siiyey habareer, intaasi ay quruubeysay gabadheedii. Saas hadday noqotay ani kama dhigin, calafkeedu ahaa la talin iguma yaro, daryeel iguma yaro. Maanta haddii soo jirta ii imaado wax walbaa u qabanaa, isbitaal anaa geynaa, anaa kaga xanuun badan. Habareerteena imaba arki kartaba, ima arki karto il iyada ay leedahay, ima saari karto iyadii aabahay iyo labaday u dhashaa guriga iskula nool. Anaga waxa markaas aa awoodno oo maanta xamar qofkii ka baxay aan usoo dhiibayo, waa usoo dhiibay, tiri tii la dhaarta keenaan leeyahay anigii waa iska soo qaada, waa usoo dhiibeynaa, wixii meesha laga xiiseynaa waa usoo dhiibeynaa. Ya wax oo maanta uqdad aniga aa uqabo aan leeyahay, habirirtaa saasay ku yeeshay yeel ma jirto. Qalbi weynu ilaahay isii oo nadiifu ilaahay subxaana watacaala isiistay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina taaganahay. Hooyaday waxay tiri wax yarna Ilaahay uga mahadceli, wax badanna Ilaahay uga mahadceli. Noqo qof meel walbo Ilaahay u shukriyo, noqo si adigana u qeyrsid sadaqada badsada, si uu Ilaahay guryihiina idinkugu liibiyaaniyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka sheekadeyda ma ahanay tiri waxa ay quseyso in gabdhaha la dulmiyo, la rabo in reerarka laga dumiyo, ay aqligooda kaashtaan. Ninka naag hadduu guursaday ma aha inaa adiga nolosha ka dhacday,
ma aha naagtaas inay irsaaqadaadii ayada qaadanayso, ma aha naagtaas inay nin kale intii kaala wareegto adiga kaligaa meesha soo taagnaanaysid. Waxaan waa calaf ayadaba ma dooranay in naaga laga daba guursado. Ninkii afar guursanayo hanti haysto guursado, gurigaaga naag kaa daba imaada ha u burburinin, noloshaada hore usii wado. Waa maseere, shaydaanka iskanaar, ilaahay isku xir. Wixii tiri 14 beriyaan soomay markaa maseere, oo ilaahay aan ka beriyey inuu qalbigii ii xasiliyo, niyadeydana sidiidii hore iga soo dhigo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, baryada ilaahayna lagumaba khasaareba. Dadka aaminsan maanta dhanaan baryayay waxba ma helin, war baryada ilaahay laguma qasaayin. Warkaas waxaa ku keenay gabdho badana waxay dhaheen saliga nabiga ilaa waagi bilow aan dhahday aan bilownay ilaa hadda waxba kuma helin. War saliga nabiga istiqfaarta maalinta la imaanaysid niyad la imaaw, oo adoo niyadaada kaamil ee tahay qushuucsan og qofka aad baryaysid in Allah subxaanahu watacaala inuu yahay, oodan qofna aadan la shariig yeelaynin, markaasayti go-aan qaado. Allah subxaanahu watacaala baryada aad baryaysid barya laabtaada adi kasoo go-day in ay ahaato, ee ma aha shaqibilow iyo shaqsaasow iyo shaqtabilow is waxas ma jiraan. Marka walaalaha qaaliga oo quruxda badan, sheekadii Raxma ee quruxda badneed ee tusaalaha mudneed, maanta Raxma geedkii weynu lagu soo harsanayay ayada waaye. Xaas aniga layla qabo hal kale la isdhaafsiisano xumaan ah ma jirtay tiri gabadhan weyna xamar isla degan, ee gabadhan aan xamar isla deganahay labadii kalena xaggay degan yihiin, kir iyo kud islama dhihin, kuwa xagga jiraan inta waxay kasoo dalbadaan asi usoo dirsadaan, anuu lacagta ii dhiibaa soo gadow leeyahay, waa usoo gadaa taleefoonadan kala hadalnaa. Gabadha meesha ganacsi ku haysato oo gabadha labaad lasoo guursado, guriga in lagu guursanaan jiray deganaan jirtay, aa meesha ganacsi yar ku haysato, ganacsigeedaas xamara alaabta ugu adeega asana waa u qaadaa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, qofaanan mucaarad ku ahayn, qofaana naftiisa adduunkaana asaaba lagu biri iskale iska ah. Haddaa mar axan iyo balaayo iyo quraafaad ka badbaadido ilaahay gurigaagii ilmahaaga ku dhex keenay, hooyo walbu waxaa lay tiri dhexdaha xirato, yeesan u jabin qofka dambeeyey ama qofka horeeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.